waxaa maanta si toos ah uga furmay dugsiga RBS Gaalkacyo Ramadan Private School imtixaankii caafimaadka kaasi oo ah mid bilaa ayna u soo diyaar garoobeen sidii ay u geli lahaayeen arday aad u fara badan kuwaasi oo ka barta maadada caafimaadka dugsiga RBS. imtixaanka oo ahaa mid maanta si buuxda uga furmay iskuulka ayaa qaar ka mid ah ardadii u fariisanaysay waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan iyo natiijada ay filayaan imtixaankii ay maanta u fariisteen. xasan maxamed kamid ah ardada dhigata iskuulka RBS maanta waxaan ka qaadayaa imtixaankii bilaha ahaa. imtixaanku aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad u fudud yahay. insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax si fiican u shaqeyno dhammaan macallimiinta iyo ardada dhammaan waa salaamayaa naas. امتحان قادنا امتحان استعارية وامتحانكي الحمد لله ها كبرنا RBS لغة تنسوق النظام وانا امتحان آليات حلوة بالنظام. أنا مقعد عبد الله عبد الجامع ومهندس امتحان قلنا امتحان كعافمات RBS امتحان بلاد RBS. أنا سيدا أنا وحد أنا جنّا لو قيمة كوكوان عادي أنا أفضل سيدا مقال حنا هدنا وجنّا وحوي امتحان عادي أنا فلوس فضيين. بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وميرات الله سبحانه امتحان كمان كما كانوا امتحان عادي أنا فلوس أو قيمة عافمات كجارهان عبد الله يسعى امتحان كمان كانوا كفلوا ده امتحان من ورته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم حبيب الله الحمد لله. امتحانك waxaan u arkaa maanta inuu yahay imtixaanka ugu quruxda badnaa oo lagu qabto iskuulka RBS gaar ahaan qaybta caafimaadka waliba iyadoo qayb kasta oo ardada ka mid ah caafimaadka imtixaanka laga wada qaaday. waxaan u arkaa waliba imtixaankii ugu fiicnaa ama ugu farxay. أنا مقعد بلاد تنسيق الفارح امتحانك waxaan ka imtixaan aad u fiican محمد كلمة أب أوفر سنة أنا مسلسل. السلام عليكم مقعد واشم سعاد فارح ما أنت حقق هذا مقعد ومحمد شيخ حسن امتحان ما تحور كإنه امتحان عادي امتحانك صفة عم بوصل ديارنا صوبته امتحانك يقول لا. مقعد ومساعد امتحانك لأنه عافمات امتحان بلاد هذا أوفر سنة امتحان. أنا مقعد عليها بشار القرآن أرضنا RBS كامتحان ما تنقلس امتحان بلاد كامتحان هذا هو السلام عليكم ورحمة الله أنا مقعد فانا عبد يوسف كمل أردت كلية عافمات RBS امتحان كمان تلاقينا امتحان بلاد وأنا مدام RBS عافمات في عن كبرنا سيد عمل مسلمين وعمل ملعب وحويان وحرق امتحان كمان تحول امتحان في أنا ما شاء الله حمد كنت سبحان ما شاء الله عن اشترنا هنا بسم الله الرحمن الرحيم واحد مع الآلية المقاصنة امتحانكم وامتحانك بلادك سوق RBS. أنا بقى أنا بلاد فرصة امتحان بلاد أمانة كمان وايد ما ترينا عارفة أنا غرفت امتحان كمان تأذى فهذا أنا RBS عافمات ما نحن عارفين إن إلى السؤال كذا إنه أريد RBS تمام وسلام يا معلمين في الأرض رئيس waxaa sidoo kale TV-ga la hadlay madaxa caafimaadka ee dugsiga RBS Ramadan Private School Mukhtaar Isxaaq Xuseen isagoo oo sheegay in ardadu ay yihiin kuwa uu ku kalsoon yahay in kaalintooda ay ka soo baxayaan waxaana uu si ballaaran ugu mahadceliyay dhammaanba ardadii imtixaanka u fariisatay. bismillahi rahmaani rahiim maanta waa maalin jimcaha waxaa dugsiga RBS ka bilaabmay imtixaankii bilaha ahaa oo aan ugu talagalnay ardada qaybta caafimaadka waxaana maanta imtixaanka RBS ka socday bilaha qaybta caafimaadka ka qayb qaadanayay ilaa 165 arday
oo dhigata qaybta caafimaadka kuwaas oo iskugu jira bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir intaba runtii imtixaankani ardada wuxuu u noqon doonaa mid ay wax badan ka faa'iidaan ayagana isla markaasi ay soo kordhin doonaan markaasi aqoontooda dhanka waxbarashada runtii waxaan dhihi lahaa ardada ka faa'iidaystay imtixaanka maanta waan u hambalyeyn lahaa waxaan dhihi lahaa insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar ayaan rajeynayaa iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay maanta imtixaanka ka bilaabmay bileedka dugsiga RBS waxaan dhihi lahaa ayagana waa mahadsantihiin iyo dhammaan dhanka kale madaxa macallimiinta dugsiga RBS ayaa isaguna mahad ballaaran u jeediyay madaxa caafimaadka iyo dhammaanba ardada caafimaadka ee dugsiga RBS isagoo sheegay inay yihiin kuwo si aad uga dhex muuqda ardada kale ee dugsiga wax ka barata maanta taariikhdu waxay ku cusubtahay 1 bisha March dhammaan ardada caafimaadka waxay u dareereen ama ay u fadhiyaan imtixaankii monthly examinationka ama imtixaan bileedkii oo mar walba caada u ah suuqa RBS inuu bil walba ka qaado ardada testi bilo ah si loo ogaado in awoodda ardada ama intay fahmeen casharada ay fahmeen casharada loo dhigay inay fahmeen in kale markii imtixaankaas laga qaado kadib waxaa usoo baxaysa macallimiinta inay kontroolaan habsamo socodkii casharada ay bixiyeen si toos ah loo fahmay inaan loo fahmin haddii imtixaankaas ay kasoo baxdeen inaan la fahmin casharada macallimiinta dib waxay u sameeyaan muraajacooyin iyo sharaxaado kaloo dheeraad ah si ardaygaas u gaaro ardadii hore ee imtixaanada ka qayb gashay ama buntooyin fiican keentay aad baa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh ee nagu soo boqotay maanta anagoo ku howlan imtixaankii bilaha ee qaybta caafimaadka imtixaankii bilaha ahaa ee maanta ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee imtixaan bila ay arday u fadhiisato dugsiga RBS tan iyo intii laga aasaasay magaalada Gaalkacyo waxaana laga dareemayay qaybo ka mid ah wadooyinka soo gala dugsiga iyadoo arday raxan u socota ay ku sii qulqulayeen dugsiga